arday dhameystay cilmiga badda ayaa boosaaso lagu qabtay munaasabad abaalmarin lagu gudoonsiinayay. Wariyaheena Cabdiqani Boos ayaa ka waramaya. Tiradan ardayda ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo dhan 20 arday ayaa bartay cilmiga badda, waxayna ay ka baxeen macadka kalluumeysiga iyo badmaaxida Soomaaliyeed ee Smaafis xaruntiisa magaalada Boosaaso. Munaasabada ardayda lagu gudoonsiinayo shahaadooyin ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday wasaaradda kalluumeysiga khayraadka badda ee Puntland, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee Puntland, maamulka macadka Smaafis ee badmaaxida iyo kalluumeysiga Soomaaliyeed, iyo sidoo kale marti sharaf kale oo munaasabada lagu casumay maamulaha macadka kalluumeysiga iyo badmaaxida Soomaaliyeed ee Smaafis Cabdirashiid Cali Aadan Loor. Ugu horeyn munaasabada ka hadlay ayaa sharaxay tirada ardayda qalin jabisay iyo kulliyadaha macadku ka kooban yahay. Maanta waxaan leenahay macadka Smaafis oo ay ka qalin jabiyeen ardaydii hore qaar ka mid ah joogan maanta, qaarna ilaa 4 semesternood diyaar ah ay ku jiraan macadka, iyo qaybtaana maanta qalin jabinaysa ee maxaan ku yiraahdaa vocationalka. Macadkan qaybta academic-ga wuxuu ka kooban yahay 2 sano diploma ah oo lagu talagalay ardayda dhameystay secondary school-ka. Waxa kale idin jirtaa certificate-kan maanta bixinayna oo lagu talagalay ardayda aan nasiib u yeelan xagga waxbarashada dugsi sare ama dhalinyarada aan nasiib u yeelan inay xirfadan bartaan, jecel inay ka shaqeeyaan xirfadatan ama baahwinta kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Waxa macadkan Smaafis xilliyada kala duwan uu soo maray duruufo kala duwan, mar walba waxaan nasiib u lahayn inaanu helnay saaxiibayaal iyo taageerayaal xagga farsamada iyo talabixinta iyo ducada ugu taageero. Waxa ugu weyn aan ka baranay intii aan ku jirnay tababarka wuxuu ahaa sida loo xanaaneeyo kalluunka, sida loo nadiifiyo, sida loo keergareeyo iyo sida loo package gareeyo iyo sida loo barafeeyo, sida shabaagaha loo kabo. Cabdiqaadir Xaaji Yuusuf, agaasimaha maamulka ee wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda ee Puntland, iyo Muuse Jibriil oo ah kormeeraha waxbarashada ee gobolka Bari oo munaasabadda ka hadlay, waxa ay qireen inay muhiim tahay in cilmiga badda sida ardaydan ay u barteen ay uga faa'iideeyaan bulshada, waxaana sidoo kale ay u mahadceliyeen maamulka macadka Smaafis ee kalluumeysiga iyo badmaaxida Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa oo farxad iigu tahay kasoo qaybgalka dafcadda hadda qalin jabinaysa ee la igu yiri muddo 3 bilood ah baa la barayay tababarka ku saabsan cilmiga badda. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa macallimiintii isku hawshay ee muddo dheer ka shaqaynaysay inuu iskuulkan hirgalo oo noqdo mid mira dhala, oo maanta aynu ognahay in ardaydu ugu horeysay ka soo baxday ee shaqeynaysa dalka shaqeynaysa. Aad iyo aad baan u baraarujinayaa waxa weeye dhalinyarada tan tababarka kan dhameysatay inay iyagana faa'iideeyaan iyana faa'iideystaan. Aad waxaan u baraarujinayaa oo aad ugu mahadcelinayaa macallimiinta intaa u soo dhowr adeegay oo u sameeyay manhajkii lagu dhigi lahaa meeshaan, curriculum-kii lagu dhigi lahaa meeshaan, iyagu diyaariyay anigu goob joog baan ka ahaa runtii. Intaasoo maarta qoraal hay'adaha u sameeyay maalin walba daba taagan, ilaahay garabkiina ha galo. Waxa Muuse Diini oo ah khabiir dhanka badda oo munaasabada ka hadlay waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in looga faa'iideeyo cilmiga badda bulshada Soomaaliyeed si ay uga faa'iideystaan. Dad hadda waayelnimo galay baan garabka soo qabtay wax soo baray, haddana waxaan ogahay in tabartaydu iska yartay, laakiin umad